dableyma cilmihii ugu dambeysay ku haysatay magaalada Ras Alul ee gobolka Lugale Puntland ayaa sii daayay xalay fiidkii sida la sheegay markaba xamuul ahaa oo ay ku haysteen goobtaasi. Sida uu xaqiijiyay xubin ka tirsan dableydaasi, waxa uu sheegay in ay odayaasha deegaanku ku qanciyeen inay iska sii daayaan markabka iyo shaqaalihii saarnaa iyagoo ka qaadan wax madax furasho ah. Sidoo kale, waxa warbaahinta u xaqiijiyay sii deyntaasi odayaal ka tirsan deegaanka iyagoo sheegay inay ku qanciyeen wadahadal dheer kadib inay sii daayaan markabkaasi iyagoon wax madax furasho ah ka qaadanin. Tan iyo 2012 ayaa waxa istaagay afduubyadii ka dhici jiray badweynta Hindiya, taas oo ay kooxaha dableyaha ku qabsan jireen maraakiib kadib markii ay wiiqeen ciidamada caalamiga ah ee Interpol ee badaha. Yunis Cabdiraxmaan, wararka dibadda, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.